السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لما أنا خيرتها شرفت لك وحيلا جلك بدان ميديا مركلة سود وذا واتكم هالسنتين دوشدي نقي سيدا آد مرولبة آد إنو لسعوتان إن وحان كهل الرباء وحال كاني آن وصوفا ديا إن آن قبدهين آن وحق الشيخ محيالي وانا ذا وانا قولا الحساء رقي دمر انتبا قبدها وانا دالين وانا دحين وانا اللشين een marka qof waliba oo dunida joogo rag iyo dumar wuxuu rajaynayaa ki aan guursadin in maalin uu guursado oo reer uu yeesho ki guursadeena uu ku noolaado nolol farxad leh uu rajaynayaa okay gabadha ay hadda doonayso in ay guursato iyo waxyaabaha la gudboon yaan tala aan ka siinaya shan ayaan ka hadlayaa ko waxaan leeyahay gabadha een hadda een guur donke eh yaa tiray guursato doonayso ko ma ku horayso iskiga leh khiyaanada iyo beenta maxay yelay khiyaanada iyo beenta wariga meel ku gaarimaysid waxna ku tarimayso balse waxa ay dib iyo dhibaato isma darro ay ku tahay mustaqbalkaaga ay ma taqaanay dhibaato iyo ku tahay en waxa jirta maamax Soomaaliyeed oo ma ka dhan laga fiiriyo khald ah oo inta badan ay adeegsadaan dadka sida khaldan u fikro ay leeyihiin en gabari بقول بي كل مساء حلنا ويكلب حدا وادو مركب كل جهاز ضيوف مركب تاع جدنا واخرت وحمد غانا سعوني ما عن محي يلي حد جوار مك إلا سعوته لول أما مد غانا سد حويل واتجرن كرتاء استرس كي مد غانا والبهر كي فكر كهيو وحمد غانا سوق بكره ما عن تاسي ومد قدر كل بادي وحوي جبري هاي إسكالي إن ويل أدو الشك سنة سنة إن جوري إدلاع أدكو كرامتان لبدين أقرأ arinta ay dhibaatooyin fara badan ma taqanahay yaa ka imaaday oo la wada ogyahay gabdhaha la kufsanayo gabdhaha ma taqanahay hadda ma taqanahay inta badan laga qaylinayo waxyaalahaas yaa ma taqanahay yaa u sabab ah maxay yeelay diinteen islaamka waxay noo jideysay gabadha markii ma taqanahay ay tahay ay wiilka iyo gabadha ay sheekaysanayaan in guri la wada joogo dadka ay wada joogaan intay qol intay gala albaabka ay furtaan yaa lagu talagalay laakiin in uu inanka uu ku yiraahdo guriga igu kaalay oo dadna joogin qolka oo saxirta labadeen kaliya shaydaan saddex weyn ku jira ogaada halka iyada eh waxaa ka ratimayso in xumaani ay ka dhacdo ugu yaraan xataa haddii ma taqanay aysan xumaan weyn aysan dhicin xumaan yar yare khasabu imaan marka u yartahay isgacanqaad ba ka mid ah ma taqanay aysan salaanta yaa qayb ka ah oo dambi weyn ee lafteeda ah qodobka saddexaad ee aan ku darayo ayaa wuxuu yahay lamaanaha aad doonayso in aad reer aad walidiilataan waa qof eenkeeye qof waliba wuxuu doonayaa qofka uu guursanayo in uu yahay qof wanaagsan qiso yar baa jirtay oo hadda ka hor yaa waxaa la kulmay maalin gabar fanaanad eh hadda magaceeda sheegi maayo markaa sheekaysanay xoogaa yaan waxaan ku idhi heblaayay bal ka warran haddii gabadhaada heblo maanta ay fanka ay ku soo biirto magaas waxay tiri ma jecli maxaa yeelay gabdhahaada qur-aankay dhigtaan waxaan rabaa inaan mustaqbal waasa in ay yeeshaan inay diinta ay bartaan yaan rajaynayaa kan asaga anaa ku kadsoomay u rab ma rabo iyagana ay soo galaan qof waliba fanaan ha noqdo wuxuu noqdo wax walba ha noqdo wuxuu doonayaa ninka inuu naag wanaagsan inuu helo gabadhu waxay doonaysaa nin wanaagsan inay yeesho taa daraaddeed waxaa makaana ma taqaanaa marka meesha suurtagal ah in qof waliba soo wax wanaagsan uu raadinayo in adigana aad noqoto qof wanaagsan saa qof wanaagsan aad u hesho marka gabadhu hadday doonayso in ay mataqanaay ay guur wanaagsan ay samaysato gabadha iyada eh shardi kama dhigayso in arooskeeda qaal laga dhigo shardi kama dhigayso in guri weyn loo kireeyo shardi kama dhigayso in hool lagu ciyaaro loo sameeyo shardi kama dhigayso in meher qaali ah ay samaysato balse waxay ku dadaalaysaa gabadha iyada eh inay nin wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh in ay guursato wax alle iyo wax asaga u haystana ay raali kula tahay taasana wanaagsan laakiin hadda aragto qof mataqana isqaaliyanayo cirkaana isgeynayo qofkaas asaga eh guurka asaga eh dhabka ma aha ee waxaa weeye wuxuu isleeyahay amii uun aad mid uun ku heshaan okay kasoo gudub qodobka saddexaad ee uun gudbinayo wuxuu yahay haddii aad doonayso gabar yahay xaaji aad wada joogtaan in uu ku jeclaado habeen iyo maalin fadlan isku day in aad jeclaato waalidkii maxaa yeelay mar kasta waalidkii aad jeclaato isagana uu ku jeclaanaya wiilkii isaguna waxaa la isla mataqaanaya kula talinaynaa
in mar walba uu jeclaado gabadha waalidkooda maxaa yeelay labada waalid waa labadii aad ka beeranteen haddii labada waalid la nacana dee suurtagal maaha meesha iyada eh in guri wanaagsan oo mataqaanaa lagu baraaro in meesha uu ka yimaado guriga isaga eh haddii labada waalid laga soo dhowan waayo waxaa mataqaanaa uu halis ugu jiraa in uu burburo haddii uu burburina dee wuxuu halis ugu jiraa in guurka isaga uu noqdo mid mataqaanaa habaaran oo caruurta iyada eh ay waxba ay qabsan waayaan isku daya mar waliba in waalidka aad raali gelisaan gabar yahay haddii aad doonayso in aad hesho nin wanaagsan akhlaaq iyo diin leh isaguna ninka waxa uu doonayaa in uu helo gabar wanaagsan oo akhlaaq iyo diin iyo dabacad leh marka mar waliba inaad ku dadaasha in akhlaaqdaada iyo diintaada aad ilaalisato ood noqoto qof quman oo toosan ninka isaguna waxaa laga doonayaa taas mid la mid ah markii taasi ay dhacdo yaa waxaa imaanayso in gabadhuna ay hesho nin wanaagsan ninkana uu helo gabar wanaagsan oo diin leh qodobkeena shanaad ee u dambeeyo ayaa waxa uu yahay gabar yahay haddii aad doonayso in xaajiga kula joogo ee aad tihiin nool wadaaga uu ku noqdo nin naxariis badan oo wanaagsan oo dabacsan ogow adigana inaad u noqoto taas mid la mid ah yaa la doonayaa maxaa yeelay naxariista mar waliba waxay ka imaataa dhanka dumarka dumarka iyaga ayaa ragga soo jiita haddii adiga naxariistaada iyo mataqaanaa ee badato jaceylka ninkii isaguna taatu la mid ah ayuu la imaanayaa laakiin adiga markii aad noqoto qof inkaaran oo la keri la-yahay oo mataqaanaa xarkaha goosatay ogow ninkaas isaga eh ma haysan kartid isagana mid inkaaran oo balaayo qabo ayuu noqonayaa marka mar waliba adiga iyo wax kasta ayay kula jiraan isku dhacana waxay raado basiid waxay raado isku dhacana waan ka sheekeeya waa talaafa idib waxaan dhihi karaa marka wacnaha ano fur inay fur inay fur iga ahay in waxaan dhihi karaa warqada dalka idib kuma rabo kumana doonayo asaga ku fiirinaa ma garatay waxaa laga yaaba bartina goodi ku furo oo macnaha ay meeshiis ku khilaafaan isagu waaweynta ay ka tahay shikasi jirin anoo dumar hadaana ninka furtaan naagu inta badan ay leeyihiin waxay ila tahay inaysan ka ahayn macnaha xumaaliga ninkina kala tagaayo ninka lagu fiirinayo walaa furninka haddana waxay ila tahay inay rag soomaali ka dambeeyaan wax yar baa nin maxaan ku idhaahdaa xaaskiisa isku qabanaya markaasuu furaya gabdhaha ayagoo maxaa la dhahaa mid ciyaal lagu fura ahaa mid ayadoo gurigeeda iska dhaqanaysa la fura ahaa ayagoo haddaad badi gabdhihi soomaali hadda garoobal badanyihin ilaa maxaa sababay inay raggii soomaali ka dambeeyaan bikoos hadda ninka maanta aduu nin wanaagsan yahay gabadhaa uu haysan lahaa soomaa marka aniga waxaa iga dhaadhacsan ragga soomaaliyeed inay liiteen hadda oo gabdhihi garoobka ay u badiyeen dee laba dhihi karaan anigu horta ma dhihi karaa ninka waa khaldan ma garatay waxaan dhihi karaa labada waa khaldan yihiin waayo waxaa laga yaabaa wiilka gabadh marka hore baahay ku raacday waxaan ku yidhi ay wax badan isla soo mareen kadib marka waxaan lagayaabaa ay nolosha ay ka wada baxeen ina hadda waxaan ku yidhi meeshii dee laisku diro oo naagta hadalka soo qaadato asagana dee nin rag waayo waxaa dhaha mar kasta ninka raggaa mogtay naagta awood badan waxaan kuuli hadalkadina maqashaa rabaa waxaan ka dambaysa meeshaan waxaan dhihi karaa labadaba khaldan yihin wax furninku soo badanayo naagtuna waa khaldan tahay ninkuna waa khaldan yahay si anaga la tahay furadeeda hadhow wuxuu ku leeyay qiil hala iraadi waxaan sameeyey gawaa saasay iga noqotay saasay iga noqotay intaas waxay ahayd waano guud oo aan siinayay gabdhaheena soomaaliyeed intaan barnaamijkan mid lamid a kulmaan waxaad kee tahay saasi nabadgelyo